السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ولا الذي ذقالك ملك استأذنك دعالديسا وأن السلام يا السلام قالين هو ذي سمرنا يا وحاذ الله thank you so much دمان انت ما أردت إتاقيرتا دمان وحان كلا السلام يا ذاتك ما أردت شرفتي عيسي قلي إنو قصو بيري عبدو ما سنتين باند الله إنها سور دواذا إن شاء الله وحان رجينا إنو نغضا channel كان channel عاد ما أردتي وحياه فربضنا إنو سكو دافسان دونو inta markaan kasoo gudbo walaalayaal maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo maxay tahay programkaas runtii waa program inaan Soomaaliyeed ii soo dhiibatay inaan Soomaaliyeedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan Soomaaliyeed of course inaan joogto weeyaan wadanka Europe laakiin aan in badan joogin marka waxaan rabaa maaragtay inaan u mahad celiyo sida ay maaragtay iigu aamintay maxaa la yiraahdaa programka ciwaankiisa u jeedin waxa weeyaan program la dhaho ninkayga wuu idilaa hadalkan inasi u yiri inasi u qaaday laakiin kelmadda wuu idilaa markaan arkay I was shocked I was like am I dreaming ma khalad baad u akhriday inantan ku noqdo waxaan ku walaal maxaa ka wadaa markaas bay si fiican ugu sifaahfaahaysa marka calaa xaal guys sheekadan ama storygan ama ila talidan waa ila tali inooga timi gabadh walaasheena san sheegay gabadh oo Europe wax badan aan joogin weeyaan gabadhaas walaasheena waxay tiri ku bilowday hadalkeedii assalaamu calaykum walaal naciima aad baan ku salaamayaa qofan taageero baad tahay weligana waa ku taageeri jiray xataa anoo dalkii joogo waxaan leeyahay walaal aad baa ugu mahadsantahay taageeradaada tagu xigta waxay tiri walaashay walaal Europe meel kamida ayaan joogaa wadamada Europe kamida wadan ayaan joogaa adigu dhowr sano ayaan joogay wax saa u badan ma aansan joogin walaal waxay tiri waxaan leeyahay caruur ninkayga ayaa i keenay caruur ayaan markaa le isu leenahay ninkaygu wuxuu ahaa ninkii iigu horeeyay inaan hore ma soo guursan anigoo yar ayaa la igu daray dabadeedna Yurub ayuu keenay waxay tiri waxaa dhacday naciimay markaa waxay tiri ninkayga waa nin aan jeclahay waxaanan isagana ka dareemayaa inuu ma aragtay yahay nin oo i jecel waa qof runtii say hadalka u dhigtay weeyaan waa qof runtii naxariis badan waa qof mar walba isku daya ma aragtay inuu calashaan iqanciyo ama ma aragtay hadallo badan naxariis igu dhaha waa that's way ban u dareemaya baytay jacaylkiisa inuu i jecel yahayna waa dareensanahay waan dareemaa aniguna waa jeclahay heeriska wanaagsan baanu nahay laakiin baytay wuxuu sameeyaa ninkaygu wuu idilaa علشان ثيابه يدلو ما أهان علشان نبروا وين أو دقيقة كانوا يقوموا دفتو نبروا ما أركتي براره يقوموا دفتو وحيتري وحو يقول دفتا for example كلو حيتري وح أورب هدا أسمين وايو أما هذا القصيدة نربو سيدو سوق ربو أنا قول دقيقة وايو وحيتري نكتب جيدا okay guys dhegta ayuu waxay tirsaa ii maroojiya jiida intu saa dharbaaxayro ma aragtay fududna wuu igu dhuftaa oo ma aragtay intu saa ii jiida waxay tiri uu yiraahdaa maxaa sameeyay dhadhadha wuu igu qayliyaa waxay tiri cududda ama halka ma aragtay maxaa la dhahaa gacanta cududda ee ma aragtay albagu ka sareysa baruurta badan qofku uu ku leeyahay ma aragtay halkaas waxay tiri wuu iga feedaa laakiin feed oo waxay tiri dee ambaralaati ulo dhaco maxaa la yiraahdaa iguma sameeyo laakiin fed buu baralaati halkaas buu maaragtay igala dhaxabay tiri oo xogaa dhugdhug igu siiyaa waana halkaas cududda waxay tiri wuxuu kale oo fed igaga dhuftaa bawdada hada waa saddexda meelood ay sheegtay waxay tiri dhigta waa ijiida waana imaroojiya bawdada uu igaga dhuftaa fed laakiin fedkaas xoog weyn ma aha waa fed oo adigu waxay tiri meesha aan ku madoobaynin laakiin meesha ku xanuunayso okay halka cududana waxay tiri uu iga dharbaaxa oo fedna uu igaga dhuftaa laakiin wax oo waxan maanta hadan xataa israado qof tus ma aragtay
علشان waxaa laba cisho hal cisho ku baaba'aysa weeyaan oo dee aad iima way xanuuntaa way barartaa laakiin dee xanuun weyn oo ma aragtay علشان wax weyn oo dhakhtar u tago ma ahan mid kalena waxay tiri waa ku sii dartay waxay tiri علشان iguma hor dilo caruurtaydana ma dilo caruurtayda ma dilo oo caruurta ma dilo anigana caruurta iguma hor dilo marka waa si hadalka dhigtay inta waxay tiri walaalay waan u jeedaa inaanay dee dilis weyn sidani ahayn laakiin adduunka ma rabo inaan ku dhammaysto inaan ninkayga ka baqo waayo ninkayga waan ka baqaa waan ka baqaa aniga qof weyn ah ayaan ka baqaa ninkayga because waxa ugu samayn doono iyo inuu hadhowto dharbaaxi doono iyo inuu dhagta jiidi doono iyo inuu imaagi doono war uma haayo midda kale waa idiin soo sheeka dhaafay walaashiin waxay tiri hadallo xunxun na uu igu dhahaa sida cidi kuma rabto iyo aniga bes lee ku raba iyo haddaad aniga iga tagtid cid kale ma helaysid iyo nin kale ma helaysid iyo hadallo xunxun oo ma aragtay maskaxda qofka ka dilaya ayuu waxay tiri igu dhahaa marka waxa kaliyan ula jooga waxa weeyaan ninku waa nin naxariis badan waa nin i jecel waa nin aan naxariis ka dareemayo waxaanan ka dareemaya inuu i jecel yahay caruurtana iguma hordilo caruurtayda waa jecel yahay markaa Naciima taladii halkan ay ku soo socotaa maxaan sameeyaa please waayo adduunka ma rabi inaan ku dhammaysto noloshayda nin iqaba aan gogol kula seexanayaan haddana ka baqaayo I don't want to taas ma rabi marka maxaan sameeyaa okay horta waxaan ka rajaynayaa dad cajiib oo aad u wanaagsan oo ma aragtay walaalada halkan ku jira ha ila soo horta ma aragtay iyaguna bal ha ka soo jawaabaan tooda laakiin aniga tayda waa cadda sida harku u cad yahay habeenka uga cad yahay ay aniga taladayd u caddaha waxaan leeyahay horta aad baan kugu mahad celinayaa saad walaalo iigu furtay thank you so much adigu iigu soo gudbisay maxaa la dhahaa warkaaga ama aad iigu soo dhiiratay laakiin warkaygu waa cadya waxaan ku leeyahay noloshayda ma aragnin gabadh dhegta jiidaya feed la dhacaya haddana aad leedahay way jecel yahay jacaylku xaguu jooga jacaylku hadduu ku jecel yahay ma dhegtu ku jiidi lahaa oo ma wuxuu kugu dhufan lahaa cududda oo ma wuxuu kugu dhufan lahaa bowdada beri hore ayuu mid oo nabar aad u go'do kugu dhufan lahaa oo bowdada kaaga dhufan lahaa ninkani gaaladu ka baqaya in la arko oo aad u sheegto tiraadid maxaa la dhahaa tusto that's why buu marba kuu dilayaa jirka xataa wuxuu kaa dilaya iska dhaafe maskaxiinuu kuu dilaa nin kale ma helaysid iyo waxaan u sheegayo walaale please waxaan ku odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan labadaada kabood farta ku qaado dabeedna isa sii daa gow war kale ma jiro intaad labadaada kabood farta ku qaadato ii bixiyow iga badbaadidhe because waxaa tiri caruurta ma dilo laakiin caruurtaasi ma rabaan inay ku koraan guri hooyadood lagu dilaayo guri dagaal ka dhacayo caruurtaasi inay ku korto ma wanaagsana caruurtaasina ma jeclaanayso guri hooyadood lagu dulminayo inay joogaan maalintay ogaadaanna I am very sure inay og yihiin inuu ku dilo laakiin maalintay bas ku aday doonaan ay u caddaato waa maalintay waxaan ku iri cuqdada adduunka aabood u qaada lahaan adigana waxaan ku iri kuu qaadanaa qalbaduna iga ka jabi lahayd walaalay macaane wax kastaba waa la helaa adduunya waa la helaa maxaa la yidhaahdaa waxyaabo fara badan baa la helaa laakiin ilmaha hal mar baa ilmaha la dhalaa ilmahaas koritaankiisa ma usoo noqonaya hadday guri violence ah ku koraan walaalay hal nafuun baad leedahay haddaad naftaada wuxu tarto ilmahaagana waxba u taraysa
aniga waa i jecel yahay iyo waxa inta iga dayso waa ku baraya kabaa farta ku qaado intay goor tahay and it is now hadda weeyaan hadda maba ahanba mar kale iyo talow maxaa dhihi doonaa ay ka joog iyo bal waan ka tabaabulshaysanaya ay waxaas ma jirto please waa ku baraya garkiga gomadan ku haystahay hadda right now roor baan ku roor intaanu ku rogin ka roor because nin weyn oo faraha ku quuro dhig inuu ku jiido canug yar maanta markuu dhigta ku jiidayo abaayo nin aas qabtiin weeyaan oo nin ma aragtay xilo aad isku leedihiin oo ma aragtay sharaf iyo wanaag aad isu haysaan aad isku leedihiin laakiin aydan isu haynin please ka fogow ninkan kana roor intay goor tahay xaaba u sii walwalaacin insha allah ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa walaal ilaahay inuu kugu guuleeyo hadduu ilaah awoodala ka dhig ilaahay kugu guuleeyo biidni illah kuusoo ducaynanahay adii caruurtaadana ilaahay idin xafido kaasi nin maaha waa nin la moodiye waa nin dile ka guur aad baan aad u mahadsantahay walaalsaad programka igu soo gudbisay guys waxaa ii yaala 200 oo ila tali ah iyo 200 oo qisooyin ah laakiin weli ma aragta ma soo bandhigin laakiin insha allah biidni illah waa soo bandhigayaa waxaan isku taxallujinayaa inaan ma aragtay maalin walba mid idiin soo geliyo ama maalin dhaaf markaan waqti u helo aad u mahadsantiin waxaan idin leeyahay I love you iga raali ahaad haddaan ma aragtay barnaamijyada idinka kala raaraajiyo walaalayaal halkan waxa aan idinka codsanayaa gabadhaas wixii aad kula talin lahaydeen please anigu rehab igee iyo caawimo ninku haddoonay waxaa ma dhahaye faraha kabta ku qaado baan dhahaye waxaan leeyahay faraha ku qaado kabahaagaan dhaho roor baan dhahaye please idinkuna bal iisoo sheega insha allah halkan inanta ugu soo sheega because inantu way akhrisanaysaa programkeena waa inaan nala socoto youtuberkeena ku xidhan okay aada u mahadsantihiin intaynu ku kulmi doono programkan oo kale waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu and I love you guys bye